galaydhii ahow dawaafee dulhay haaba samadee weligii aan daalini dabuubtaydan sii qaad. Maansadan daweeye ah waa su'aal da' weyne da'yaraha ha weydiin. Culamaa u diinkiyo odayada duqoobiyo aqoonyahan dareen liyo abwaanadana doorsi jawaab diiran ii keen. Cirkoo maalma da'ayo dooxadii biyeeyo dhulka daadka wada dhigay. Oon duu ka soo bixin darar xoolo lagu hayn dabuubteeda keeno maxaa sababay diihaal. Deegaan barwaaqo ah duur iyo caleen badan duunyadu ku nooshahay dadku ay isku raaceen aan dab gelinne soo baxa qofna uu ka daa dhihin maxay tahay dantoodiyo doorkay ka helayeen. Dahabkii la xadaye waaye badan aan daydeey daruurahan ka soo helay dembigan qofkii falay hala doono baan idhi. Dacwadii la soo qoray inta duusha laga reeb mulac baa la daydayan. Waa su'aal da' weyne cirkayaa u duulayo daruuraha wax soo dhigay. Anigoo dantii guud dembiil adag ku soo xidhay kuwaan daacadnimo biday way daw habaabeen. Markii loo durbaantumay ninkii sacab ku sii daray iyo kii dayacaye aan meel dahsoon dhigin dadku ayna wada arag iyo kii intuu dabay dabar iyo hoggaan sudhay ka dilaalay ruux kale. Adigoon isku duubayn kala darajo weeye saddexdoodan kala daa keebaa dembiile ah kala daranna hay odhan. Caashaq waa la duudsiyey dembi noqoy jacaylkii kalsoonidii la dabargoo. Dhiig daadanaayiyo dagaal iyo dhib mooye nabad dayrkan laga waa. Daacadnima waxay tahay ha ku dila xanuunkii abeesada dawada si. Sumxaanyada ka soo durug ha dareemin halaqana. Deegaantii laga guur abaar daaqsin loo aad. Sahan xaaluf loo diray doog kama warkeene wuxuu daydayaayiyo maad garan duruufaha. Dhereg laga dudaayiyo gaajo loo dan leeyahay miyaad garani doorkeed. Su'aalaha ka sii daran boogaha danqanayaan weli daa isleeyahay.